gudoomiye ku xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane maxamed abdullahi maxamed tuulax iyo gudoomiye ku xigeenka hawlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir injineer umar cali abdi ayaa howlo kormeera ku tagay degmooyinka qaybta galbeed ee gobolka Banaadir gaar ahaan degmooyinka dharkeenle wadajir iyo kaxda kormeerkan uu ahaa mid ay mas-uuliyiintan ugu kurgalayeen xaaladda amniga iyo midda nololeed ee ka jirta degmadaasi iyo sidoo kale sida ay ciidamada amniga heeganka ugu yihiin badbaadinta shacabka iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah kormeerkan oo intiisa badan ahaa mid socda ayaa mas-uuliyiinta waxa ay ku lugeynayeen wadooyinka iyo xaafadaha degmooyinka dharkeenle iyo kaxda si ay u qiimeeyaan xaaladda degmooyinkaasi waxaana inta ay socodka ku jireen bogaadinayeen ciidamada ammaanka iyo maamulada degmooyinka in ay si hufan ugu khidmeeyaan shacabka ay mas-uulku yihiin isla markaana ay la dagaalamaan kooxaha burcadka ee dhaca u geysanaya shacabka hantidooda gudoomiye tuulax iyo gudoomiye cumar oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmooyinka dharkeenle kaxda wadajir iyo saraakiisha ammaanka ayaa kormeerkooda kusoo gabagabeeyey degmada kaxda waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir isagoo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ay joogteen doonaan kormeerka ceenkan oo kale kormeerkaas oo ku saabsan si aan u kurgalno xaaladda guud ee degmooyinkaas iyo amniga waxaan soo marnay wadajir oo iyadu ay ka socoto howlo baaris guryaha oo guriguri loo baaray waxa ka tirsan degmadaas si loo hubiyo amniga degmadaas iyo socod aan ka soo bilownay saldhigga degmada dharkeenley ama saldhig galbeed oon ku nimid degmada kaxda intaas waxaa bara ku leh ciidamo ka tirsan ciidanka booliska waxaan ku hubinaynay ciidankaas sida ay ugu howlgalayeen qaybaha kala duwan ee degmooyinkaas u dhexeeya ama dharkeenley ha noqoto ama ha noqoto kaxda runtii iyo inaan hubinno wadashaqaynta shacabka iyo ciidanka ee degmooyinka jooga iyo bandowga laftirkiisa oon rabno inaan ku hubinno in uusan carqalad ku ahayn nolosha dadka farmashiyo iyo goobo muhiima nolosha aasaasiga muhiim u ah oo furan oo sida caadiya u shaqaynayana waa soo marnay aada iyo aada ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta galbeed iyo taliyaashiisa kale iyo ciidanka sida heeganka ay u yihiin oo habeen iyo maalinba ay ugu taagan yihiin maamulada degmooyinkana waxaan ku faraxsannahay inay heegan u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga haddaan la iskaashan oo ciidan iyo shacab iyo maamul aan si wadajir isugu kaashan nimankan cadowga ah oo la dagaalameyno kama adkaan karno hadday ku soo dhex dhuntaan shacabkeennana ma rabno shacabkeen dhibaato la gaarsiiyo ayaga iyo annaga inaan ishelnaan ugu talagalnay inaan caawa halkan nimaanno waa dhici kartaa dad badan in la yaaban yihiin in kaxda lagu lagu tegi karo xilli habeena laakiin waa suurtagal waa amni intaan soo aragnay waxaan aragnay la qabtay halas hal qof oo shacab oo qori haysta oon askari ahayn sida taliyaha uu noo sheegay hadda oo asagu ku soo dhex dhacay waxaa dhici karta inuu dadka mobeelada iyo tuubska ahaa dadka uu ku dhacayo goobaha laakiin si guud socodkeenna wuxuu faa'iido u leeyahay in ciidamaduna ay dareemaan in kormeer lagu hayo shacabkuna ay ogaadaan in madaxdoodii iyo ciidankii iyo saraakiishii degmada ay heegan yihiin Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho